malqabinka koowaad ee caalamka ee magaciisa la yidhaahdo Bill Gates, dhalasho ahaan ka soo jeeda waddanka Mareykanka isla markaana ah mulkiilaha shirkadaha Bill and Melinda Gates Foundation iyo sidoo kale Microsoft, ayaa deeq dhan $1 million ugu deeqay kun qoys oo ka mid ah dadka abaaruhu saameynta ku yeesheen ee Soomaaliland ku dhaqan isla markaana ku cayroobay. Munaasabad ballaaran oo habeenkii xalay ahayd ka qabsoontay xarunta hidaha iyo dhaqanka ee hido dhowr, isla markaana ahayd xaflad ugub ku ah Soomaaliland, taasi oo ay goobjoog ahaayeen 100 qoys oo ka mid ah kunka qoys ee $1 million uu ugu deeqay Bill Gates, iyadoona dhankiisa uu si toosa uga daawanayay xafladani waddanka Mareykanka. Hay'adda ARC oo iyadu fulinaysay barnaamijkani ayaa waxaa dhinaca isgaarsiinta lacagahan qoysaska loogu talagalay qaatay shirkadda Dahabshiil, waxaana sidoo kale ka soo qayb galay wasiirka qorsheynta Soomaaliland, wasiirka dib u dejinta, wasiirka khayraadka biyaha, wasiirka xigeenka maaliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kontonka qoys ee ku sugnaa xafladda ayaa mowladooda gacanta waxaa hal mar ugu soo dhacday lacagaha oo ugu deeqay Bill Gates, iyadoona 900 qoys ee madashan aan ku sugnayna sidoo kale iyaga oo jooga deegaanada laga diiwaangeliyey ay ugu soo dhacday. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Cabdi Cadal, gudoomiyaha hay'adda ARC iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah hay'addaasi, iyaguna ka waramay doorka ay hay'addu kaga jirto taakulaynta dadka danyarta ah. Waxaan caawa ka barakahnay lacag $1,000 oo family-giiba la siinayo $1,000, waxaa caawa halkan lagu sii daayay 105 family oo family-giiba la siiyo $1,000. Lacagta inta hadhay oo lacagta wadarteed waxay ahayd $1,000,000. Barisi wixii baa la sii deynaya, haddaan Dahabshiil kuga hadlaynay oo dadka intaasi kala gaaraysa meel kasoo joogaanba. Barnaamijkan ama xafladan maanta halkan isugu nimid waa xaflad aad iyo aad u muhiima oo wax ka taraysa dadkeenna ama shacabka ku nool Soomaaliland ee abaarta waxyeeleysa. Hay'adda ARC shaqooyin badan ayay ka qabatay dalkan Soomaaliland. Waxaan jeclahay magaca ARC inuu Robert Cabdi Muuse uu si kooban inoogu soo dhigo. Hay'adda ARC waxay aad uga shaqeysaa arrimaha abaaraha iyo horumarkaba. Intii ay joogtay dalka Soomaaliland, hay'adda ARC waxay gacan la xaalad ka geysatay wax ka qabadka iyo kasoo kabashada abaaraha. Hay'adda ARC waxay dalka ka dayactirtay oo ka dhistay in ka badan 20 ceel iyo 10 balay. Hay'adda ARC ceelashay samaysay waxay ku samaysaa solar system. Hay'adda ARC waxay sare u qaaday waxa la yiraahdo hygiene and sanitation oo ay dadka samaysay wacyigelin albaabto albaaba. Hay'adda ARC xilliyadii abaaraha adag ee biyo la'aanta jireen waxay dalka ka qaybisay in ka badan 6 milyan oo litir oo biyo ah. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo Tire oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyay hay'adda ARC iyo maalqabeenka Bill Gates ee deeqdan soo gaarsiiyay dadka reer Soomaaliland ee abaaruhu saameynta weyn ku yeesheen. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo. Lacagta barnaamijka life ee ka socda New York, in inagu Hargeysa joogna oo hido dhowr joogna, inuu halkaa laga amro oo isla daqiiqadiiba inagu arkayna mobilada ay qayliyaan, waxa weeyaan wixii loo jeedo Global Village ma adduunyadiiba saliga ku wada fadhidaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bahda America Refugee Committee uu madax u yahay Aadan Cabdi Cadal. Aadan, runtii waa ragga ka tilmaaman hay-adaha Soomaaliland intii aan wasaaradda joognay. Aanu insha allah aanan ku xusi doona taariikhda tiimka la shaqeeya Cabdiraxmaan Yare iyo Roodle iyo ay ka mid yihiin iyo Cumar, ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqinaa. Waxaa kaloonu isagana halkan dee salaam ka gaadhsiinaynaa ama aanu uga mahadnaqinaa Bill Gates iyo foundation kiisa oo runtii gartay $1 million. Bill Gates waxba kama aha, waa Bates. Laakiin maanta waxa weeye wax badan buu tarayaa qoysaska halkaa fadhiya. $1,000 wuxuu noqonayaa 29 siistaan inay meherad yar ku furtaan. Waxa weeye waa $1 million oo 1,000 qoys oo Soomaalilana ma $1,000 waxa maanta ilaa aroortayna soo galay lacagdan $1 million oo nagu soo gashay saacada gudahood. Wax mahad ilaahay mahad nagu naqa. Aad iyo aad waxaa lagu mahadnaqaynaa dhammaan ciddii kasta kasoo qayb gashay.
وعبد السلام احمد عود عبد الجرمني ستار تي في هرقيزه.